dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay warshadaha idinka gacantina ku sameysan kara waxyaabaha maanta la isleeyahay Soomaalidu ma sameysan karto waxa xaqiiqaha hadaan gacmaha isqabsano inaan horumar aad iyo aad u weyn aan gaarsiin doono dalka waxaan ahay ummad Soomaaliyeed waxaan ahay dad shacab qaarada geeska Afrika saameyn weyn ku leh waxa xaqiiqaa maanta meesha Mareykanka ku taagan yahay ayaa anaga qaarada Afrika ka taagnay marka maanta ina caalamka tuso inuu sadamirteedi dhiman inay Soomaalinimadeen inay sadiman inaan waddanka Ruushkana aan tuso cududdaas u leeyahay in aan anaga sameysan karno